halkani waa laanta af soomaaliga ee b b c saacadda afrikada barina iminka waxay tilmaamaysaa shantii galabnimo oo gow ah. waa galabnimo khamiis ah, bisha novembarna waa 9. barnaamijka dunida iyo maanta waxaa si toosa uga imaanaya magaalada hargeysa, halkaasoo gebagebo uu marayo ololaha doorashada madaxweynenimada ee somalilan. barnaamijkana gebi ahaan waxa uu ku saabsan yahay dood dhex maraysa saddexda murashax ee u tartamaya madaxweynenimada, iyagoo ka hadli doona qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda sida goonaysutaagga iyo ictiraaf raadinta sii daba dheeraanaya, xasaradaha ka aloosan mandiqadda ama ha noqdeen qaabka ay ula tacaamuli doonaan gobollada soomaaliyeed ee jaarka la ah ama khilaafka khaliijka ee saamaynta ku yeesha mandiqaddan, dowlad wadaagga iyo isla xisaabtanka, arrimaha ijtimaaciga ah iyo qodobo kale. qodobadaas iyo qaar kale ayaan ku gorfayn doonaa doodan oo sidoo kale toos aad uga daawan kartaan facebook-ga b b c soomaali iyo telefishinada home cable iyo s b c. hase yeeshee marka hore aan ku hormarno wararka caalamka, magaalada london waxaa ka soo jeedinaya cabdinuur sheekh maxamed. cabdinuur.
cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay warkii dunida ayuu nala socodsiinayay u diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka. sidii aanu hore u sheegnay, doodan waxa ay dhex maraysaa siyaasiyiinta ka socda saddexda xisbi ee somalilan ee u tartamaya madaxweynenimada, kuwaasoo kale ah murashax madaxweyne faysal cali waraabe, murashax madaxweyne muuse bihi cabdi oo ka socda xisbiga kulmiye, iyo murashax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro oo ka socda xisbiga wadani. dhammaantood halkan ayay fadhiyaan. marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idin soo dhaweeyo, idinkagana mahad celiyo sida sharafta leh ee aad nooga ogolaateen inaad doodan nagala soo qayb gashaan. waa doodii ugu horreysay ee nooceeda ah ee b b c ay abid qabato. waxaanan jeclahay inta aynan doodda u gudagelin inaan xoogaa yar xusno oo aan isxasuusino qaabka ay doodda u socon doonto. hanaanka ay doodda u dhici doonto ayaa waxa uu yahay in qaabka su-aalaha uu noqon doono mid waafaqsan hanaankii guddiga doorashooyinka uu dejiyey ee markaasi la xiriiray qaabkii qoratuurka ahaa ama kambeynka aad ku soo gasheen ama doodaha aad uga qaybgelayseen ee ah in faysal uu hadalka marka hore ku hormaro, muusena uu ku xigsado, cabdiraxmaan uu qofka saddexaad noqdo. marka murashax kasta waxa uu yeelan doonaa daqiiqad iyo bar in su-aalaha uu kaga jawaabo. taa micnaheedu ma aha in aadan naqdin karin ama aadan waxba ka oran karin jawaabta murashaxa kale, hase yeeshee waxaa reeban doodu in ay u ekaato in laba murashax ay dhan u badanayaan ama murashax si gaar ah loo bartilmaameedsanayo ama la buuranayo. marka intaa waa naga xusuusin doodan u gudagelaynaa haddii uu eebba idmo. waxaan ku bilaabaynaa in arrinta ku saabsan gooni isutaagga somalilan 1991 ayay arrintan ku dhawaaqday somalilan. ilaa iyo iminkana wax kasoo naasacadaaday ma jiraan oo aqoonsi ah oo la hayo, inkasta oo hanaan dowladeed uu ka hirgalay iyo kala dambeyn oo iminkaba doorasho ay dhacayso oo dimuqraadiyadna ay meesha ka jirto. faysal ayaan doonayaa haddaba inaan ku hormaro. muddo rubuc qarni iminka ka badan ayaa la baadigoobayay in ictiraaf la helo. adigu haddii aad madaxtinimada ku guulaysato maxaad doonaysaa inaad samayso si aqoonsi aad u keento? bismillahi raxmaan waxa weeye, horta aqoonsiga somalilan waa sharci adduunka oo dhan sharcuda u taala ogoshahay, chartaga au waa ogoshahay, ka united nation waa ogoshahay. waxa weeye soomaaliyana wax naga dhexeeya ma jiro, leverage leedahay nagu leedahay ma jirto. dowlad baan la dagaalnay, dowladdii ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga siiyey guushii way ka dhacday meeshii. soomaaliya hadda ma jirto wax soomaaliya yidhaaho, beenbeen baa loo magacaabo, dowlad aan jirin la magacaabo la aqoonsaday. marka waan loo hawlgelin magaalada reer somalilan dowladdii iska dambeeyey umay hawlgelin, iyagaa isku meeraystay. waxaan ku kalsoonay insha allahu tacaala 2019 concept-kan sameeyey ee two state solution la yidhaaho, inaan adduunkana ka iibiyo, soomaaliyana ka iibiyo, insha allahu tacaala oon soo afjaro muranka somalilan iyo soomaaliya u dhexeeya. ahayn wax jira ee wax la abuuraya ay tahay oo maanta dowlad aanu haysanaa soomaaliya dhisani ma jirto, iyagiiba gacanteeda u baahan. marka waxaan ku leeyahay arrinta waxa weeye, dowlad midnimo qaramaan is yeeshay allahu tacaala. waxaan kala saarayaa mucaar iyo muxaafid, waxa la yidhaha baan joojinayaa wax qof kasta. waxaan ka dhigayaa inuu dowladda soo timaado oo dowlad technocrat aqoon leh ayaan samaynayaa, oo xuquuqdeeda doonataan doonayaa, oon ku soceliya somalilan sharafta ku lahayd geeska africa, soomaali oo dhan ay sharaf ku yeelataan doonaya insha allahu tacaala. mahadsantahay faysal, aad ayaad u mahadsantahay. muuse biixi, waxaad doonaysaa qaab noocee ayaad doonaysaa in aqoonsi aad u keento? bismillahi raxmaan raxiim. marka hore kuguma raacsani aqoonsiga somalilan waxaa kama soo naasacada soo naasacadihiin waa hawl socoto wax badan laga qabtay. sida loo raadinaya annagu qorshahaygu ahayna waxa weeye laba wadaanu raacaynaa. waaka koowaad waxaynu qaanu u gudbinaynaa arrinta iyada afrika, waxaa ka bilaabaynaa igad iyo midowga afrika, dabeetana waxaanu u gudbinaynaa caalamka kale, waayo waa arrin afrika, arrin afrika. marka halkaasaanu xoojinaynaa, horeba arrintaas waa u jirtay laakiin hadda halkaa xoog baanu saaraynaa. qodobka labaad waxa weeye waxaa bilowday inkastoona midha dhalin wadahadallo la socday soomaaliya iyo somalilan. wadahadalladaa waxaanu aaminsanahay fadhiid ka noqdeen dhinaca soomaaliya oo aan si hagar la-aan ugu hawlgelin.
waxa kale oo aanu u aragnaa halkii lagu qabanayay oo teerka ahayd in ay wax dhexdhexaadin ama facilitation ama waxa la wax ku kordhisa aanay jirin wadahadalladaas inay horo maraan. Sidaa darteed waxaan leenahay arrin kastoo adduunka dhacda waxa lagu dhameeya wadahadal, marka inaan wadahadalka geyno caalami ah dalalka jaarka iyo kuwa xoogga waaweyn iyo caalamku waa dhex yimaadaan oo aanu si wacan u garnaqsanno, taana waanu xoojinaynaa. Waa mahadsan tahay Muuse Cabdiraxmaan Cirro, qaab noocay ayaa doonaysa aqoonsi inaad ku keento Soomaaliland? Bismillahi raxmaan raxiim. Qaabka aanu howlgelayna mid waa gudaha, midna waa dibadda. Gudaha Soomaaliland waxaanu doonaynaa inaan noqonno dowlad sharciga ku dhaqanta, muwaadiniinteedu u siman yihiin, xuquuqal insaanka ilaalisa, saxaafadda xortaa ilaalisa. Intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa inaanu dowladahaanu jaarka nahay iyo dalalka EU-da iyo EGAD xiriirka aanu lahayn la kordhiyo. Wixii tallaabooyin hore loo qaaday ee EU-du qaaday ahaa xaqiiqda raadintii arrinta Somaliland dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaanu doonaynaa xiriirka aanu lahayn dalalkaanu saaxiibka nahay in la soo nooleeyo oo hoosu dhac badani ku yimi. Waxaanu doonaynaa in wixii naga xumaaday iyo sababtii ay u socon weyday ictiraafka Somaliland waxaanu qabnaa in dib loo eego. Waxaanu qabnaa in Somaliland wax badan qabsatay oo lagu aqoonsan karo hase yeeshee beesha caalamka aanay u dhigan nuglaanin Somaliland. Saddexdiinaba ama labadiina dambe Muuse iyo Cabdiraxmaan inta badan waxay soo celceliseen beesha caalamka iyo EGAD iyo laakiin waxaan ogsoonnahay in 10 sano ugu dambeeyey wadamo aan badnayn oo dunida ay kala go'een sida bilmatal in East Timor ay ka go'day Indonesia, South Sudan inay ka go'day Sudan, laakiin dhammaantood qaabka ay u go'een marka la fiiriyo waxay ahayd qaab ay raalli isaga ahaayeen wadamadii kala go'ayay. Marka Soomaaliya markii teeda aan ka hadlayna iyo Somaliland ma jira wax qorshe ah Faysalan ku laaban doonaayo bilaabi doone, ma jira ilaan adinkay dan isaga keen xiran tahay inaad meel wada fariisataan oo aad ka hadashaan bal inaad kala tagtaan Faysal. Anaga iyo wadamadaa sheegta isku mid maaha. Wadamadaas waxa way way kala adkaan waayeen, waxay joojiyeen dhiigga, waa la dhexgalay meel dhexal isku yimi, waqti baa la siiyey South Sudan iyo Timor. Anagu dowladdu waan ku adkaanay, alxamdulillah rabbil caalamiin, Ilaahay baan siiyey guusha. Wax allaah waxay maanta Soomaaliya nagu leedahay leverage ama awood nagu leedahay, xoog naguma qaadi karto, dhaqaal naguma samayn karto. Dowladaha wata ee danta gaarka wata ee ictiraafay ayuu baa noo dabray oo na daba sida uu maraa dowlad aan jirin. Waxa weeye arrintani waxa weeye arrin xaq ah, waa loo dadaalgelin, waa loo hawlgelin. Anaga isku habsaanay gudaha ayaanu hagaajinay insha allahu tacaala. Waana imanka khaatumo hadda heshiinay Soomaaliland oo midaysan oo keligeeda iyadan dowlad midaysan oo qaran u samayn doona insha allahu tacaala. Wax iyagoo adduunkana weydiisan doona insha allahu tacaala. Soomaaliya wada hadaladeeda iyadaan horta hagaajinayna, iyagaan doonayaan u qabanno shir, u qabanno halkan, ugu qabanno oo dowlad u samayno Soomaaliya oo ni ku jirin kuwan Soomaaliland meesha u guriga doontaan ku jirin oo mid oo keligooda. Markaasaanu danta Soomaali ka hadli doonaa, markaasaanu iyaga oran doonaa okay, anagu waxaan sadexda Soomaali oto Jabuuti iyo Soomaaliya Soomaali maxayd u haystaan, waanu isqancin doonaa, waxaan jeclayn qancin doonaa insha allahu tacaala. Laakiin marka waa iyaga hagaajiya, anagu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaan u sharaxanay Soomaaliland Soomaalo dhammo sharaxanay meeshii Soomaali baahi ka jirta waan geliya insha allahu tacaala, halka maan isugu yeedhiya insha allahu tacaala. Waayahay Muuse, ma arrintan ma kala hadlaysa Soomaaliya mise sida Faysal uu yiri waxba isaga ma keen xidhan? Horta dowladan aad soo qaaday ee kala go'ay ee ictiraafay labadii dhinac ee sayay ayaa labaduba bad qabeen ama dhinac bad qabay oo kii kale ictiraafay. Eritrea iyo Ethiopia, Ethiopia oo tii wareeda ayaa ogolaatay Eritrea. East Timor dowladda ay ka goday Indonesia ayaa bad qabtay oo fayoobay oo talinaysa arrintii loo tago ogolaatay. South Sudan sidoo kale, Suudaantii weynayd baa laga go'ay, marka iyadu waxa qabshay tan way ka duwantay laba arrimoodba. Waa marka hore dhinaca dantu nagaga xiran tahay ee Soomaaliya ah, iyagii waa 20 sano burbur ku jira, marka caalamkana iyagii lama tashan karo oo iyagii sabadi ka maqantay, iyagiina waa burbursan yihiin.
marka xaqooda talo ka adkaatay oo xal la wada kari lahayd caalamkuna ila iyagii buu dhisay oo kulbalay balcid la hadla horta ka soo baxay wada hadal haa waan la hadayna dambe iska ka xiran isma nabiin waas la dadkeenii taladeen bas qaban wayday dowladda aanu dhisnay baa duntay marka waa in mid waliba seed uu noqoto taas waa qodob qodobka kale marka waxa weey hadalka waa la hadlaya laakiin waxaan wali laba ta ka shaqaysaa waxaan nibanahay dhinacii kale ayaa burbursan oo xal galay laakiin waa hadal waan lagu dhameeyay wax walba way haye abdirahmaan cidro بسم الله الرحمن الرحيم وهذا الكا سومالي سومالي الحكومة هذه تكتب بالوضي لكن شعبي هو كفر عصنا وهذا الكا بلابه وحيلتها هي وحلو بها هي جوجل حار ونكسن لاصة مريو وحي وهذا لا ضمبة ونقيمة دونا وهذا الله دي هراء يسبب تمريو للوائل رمى سومالي الآن وحنوقف من دونا شرق رانا ولا جه الله يو arinta ictiraafka marxaladii uu soo maray wada hadalku loo baahan yahay wada hadalkii la sii wado waxaanu qabnaa in wada hadalku uu sii socdo laakiin waxa loo baahan yahay gobol xaar wanaagsan loo sameeyo si uu yeesho mira dhal haddii ilaahay ka dhigo ajendada Soomaaliland waxa weeye in la helo dal qaran ah oo Soomaaliland la yiraahdo oo beesha caalamku ictiraafsan tahay ama laba dowladood oo jaar ah oo walaal ah oo labaduba aqoonsi haystaan mashkiladda Soomaaliya oo jiitabeen oo la soconay iyagana u duceynayna in ilaahay mashkiladda ka saaro hadalkaaga waxaan kala dhaxbaxay in ay jirto rajo ah in adinkii Soomaaliya aad wada hadashaan wada hadallada ay sii socdaan wada hadalka in la sii wado annagu waxba kama qabno way laakiin waxaan doonaynaa qaran Soomaaliland la yiraahdo inuu wada hadalka soo baxo واعتراف كيساله وصيانة دي ساله موسى انت انا فيصل كلابا واحد تري وضع هذا الذي فريد ايه نقدين وضنو عيه ايه هدي مدح وينا اد نقطة امر ايسا وضع هذا الله سينا سي وضع كل مركة كوباد وان لنا عم مقدش لقاها لا دود اذاق وحكا قول كرام وضاد كوقري دي مكراس احيما كسمايا الله هضا ما بايدا والله هضا ما يقروا والله هضا بسحما mashkarada caalamku u leeyahay nimanka wada hadal waa in iyaga la helaa cid horta asoo la doortay umadu dooratay go'aan leh kala soconay leh oo laga hadal gari karo in la hadlo waa noogol oo bini'aadmu wixii dhexmara wada hadal ku dhameysto laba meesha lagu hadlayna waa in tahay meel lagu nagaashad garanayo oo dadka wada ciidin dhaxayso oo la idin garan qayo ee aanaynu qoreyn idinku sheekaysta si turkiga ka dhacday way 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 arinta salkaas aan kaga gudubno qodobka kale aan u gudbaynaa waxa uu yahay arinta ku saabsan heesada ka taagan khaliijka heesada waxa ay ku soo faaftay mandiqada waa aragteeno Soomaaliya dawladdi dhexe mowqif ay qaadatay inay dhexdhexaad ka noqoto dawladii kale mowqifii kale qaateen dhinacyo kale raaceen Soomaaliland oo mandiqadan kamid ah waxa ay la safatay Saudiga iyo Imaaraadka marka la eego hadaba mushkiladaha ku gadaaman ee Soomaaliland gaar ahaan midda khaliijka Faisal Cali Waraabe wajin noocaya ayaa doonaysa inaad u yeesho xiriirka aad la leedihiin wadamada khaliijka ee khilaafka uu dhex yaalo si aad u xaqiijiso in xukuumadada aysan lugaha la gelin dagaal jiitama oo daba dheeraada oo aydna shaqo ku lahayn waa fursumida anagu laban galin la gelimeyno dagaal jiitama kumana kana midna hin dagaal ka socda khaliijka laakiin anagu marka isqabsadeen walaalaha reer soo in carabtu waxaan eegnaa wadanka anaga dantay ku jirto Soomaalo dhantay wax ku jirta Imaaraadka marka adduunka oo dhan la inaga xiray Imaaraadka maanta inta baa cabsho inoo joogtaa ogtay xoolahiin oo dhan waxaan u dirnaa Ethiopia ee baashi in Saudi aan u dirnaa intaas waxaan leenaa intaas qof reer Soomaaliland oo ilaa xitaa dowladda Saudi la soo shaqeynaa la soo shaqeynaa oo yaashay la soo shaqeeyay oo wadanka isku xinay dhaqaale isku xinay yahay marka aanu wax u raacnay xulufadaas aan raacnay xoog weyn baan raacnay ee gadarna kuma xumin laakiin waxaan aanu raacnay wadanka anagaana sida idinkoo kale ku nagooma qasaan taariikhda Soomaaliland eeg anaga dad loo dictate gareeyo manihin SNM oo qaawan oo kaliya taagan ayaa xitaa diiday bariga in wadanka uu dictate gareeyo anagu ummad waxaan nahay maskax furan oo waligeed ba loo dictate gareen anuu taageeray halkaas aan saarnay haddana gacan lagu maleeyo siyaasadeeda maanta taagan lagu maleeyo saddexda musharax mooji anuu ganan maayo de
دولة صومالة وحن طائن ميل كجرتو لكن أنا إمارات كي سعود ومتكاينة كما لها عنه كما لها لكن موقف كانوا قادنا هو موقف كا لابد أن كوليوشن كا أو دانت سومالة كحيران تاي دانت سومالة دانو كحيران تحولوه كليا هذا إكتد قادر محولي كا قادتا وي موسر وحاولوا وحتى فيصل سعودي وحن حيرو ونال وقال له وقهرت أخيره إنك صورنا من الأقوال والرهين تقدر تدمر كان مقيم هنا حاردة احتبها الضهان هي شعبها أدرسني وحاولت إنا نتابع حرفة بتران السعودية إمارات والله أنت يا عبد الرحمن موقفك دون مياد أدقنا هايسا بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحس بيهان أوصد ضللك أنا أشارك النهاية خليج كم ذي هاي ضل الله معلنهين أعراضنا ومهينه سمال الله منطقة يكون وشهاي أما جغرافيك اللي كتاله وحي الضل وحي شارت هاي يمن يضللك سعودية هي إماراتك تاريخيا أن يمن حرير ونكتن بكرد هاي سمال الله وكداوين طلبت ذلك لك الحي انا وحنا قبلنا ان اني دني وجيرين جيسكا ودهان ان اهم ميليتري او كان كرا دغال اي دني وجيرتو غدهان منطقتن وحي غناسيا اي هورمبرا انا بحس بها وانا سو دويننا وحي انفستمنت اي دلك اللي قال لينا وانا سو دويننا لكن شرعيا وهل دورينا إن الشروط ضل كنا وافقين هالشيء ذيلا أيه كوا ترانسبارنتا والشعب جاي برلمان كوا أيه أنت أنا كبحل واحد جرى إمارات كأنه لسنا يصل دك ملتري دك دي بربرنا واقو ما ملا تبدل كذا نسومالي لأن دقالة كسوق جلا أديك هديه كقولي ستو الرماس سيدي وحشو حيرني سا أضال عن ناصري سا دنتيني أدين كوفيرنا يمسالح دين دي هدنا سيدي السجو كين الهيد إن هولو هودنا أي أمي المران أدين كنا تيني أمي المرستان مرحو كواد وحي مالقلينة السمان للقلينة يو الشقاء أبو ريا المركينية واسود وينا كما سور تشيدنو سأنا شغالين وبهي هاي لما عن مشي عداسه إن يجيك هو الشرعي وافقاً وشيء سياسي يجيك هو ترانسبرنت ولا أركي الحكومة وضعنا هذا يدل كتماته ويجي يستعد بيجي يستعد مثل حد السومال لاند أي وافقاً طاينة ويقاسياس في قضايا هذه أنا مثل حد السومال وبعانته وحلاقي بدلنا بيجي اسمه مستمعين وياه موسى ما هل كسر حكاور الله هاد؟ واي واحد جرى ذي مو إنك استوى إنسان إذا خصينا دينك الدناء إن دقالة وكسر قلوا سو مالي لأن ودم صاحب له دقالة أصلاً عمر كدم بكو أورورا ضد جار الجيبكو وركسي أنا يتاسد عند دولة هذا الديب أقوله ستو محيك قبل دونتا أرتا أهل عبد الرحمن كده واتي بندوري إيران صحه واي عبد الرحمن وفي الجلسة الله قري بي بي ويل يجلس كصديقة وإن تأكل هور كرائي ترانسبرتي والشرع على مريه وحين الوقت نحن إنه هاد قدومي بارلمان كأي سحية لما نهج الجلسة إيش رأي هاد أنا وحري هادي ودنا قبضة دي بعد الوقت إنه هو حواقل ده لما ده جورك وقل ده يبان كرين هورت مركا وحصها وحين الجلسة لقري دولة شيء سيد أوردي عايو دستوركو in baarlamaanka la mariyo baarlamaanka oo galada muujido haduu ogolaadana waa arrin sharci ah taantaas aan ku dhaafayaa ta kale mid kugu waafaqsani ha ataahib katiin wixii faa'iido ka soo gala ama shirkad wadaagaysay DB Wheel ha noqoto oo macaashkeedu yahay ama saldhig la kareeyay ha noqoto faa'iido laga helo cid buu jeebkeeda ku ururaa erigaasi beesha ku jira hadda dadina soo cabdeysa adiguna waa ahlan wasaar haddii dowladnimo walba waa la xanta
هديو جيرو وا خلط والله قبل يا والله صحيح موسوق هل كو جوغا وانا لا دغالنا موسوق وا افده دولتها ورغ سو كراي بربريسي وانو كو جيرا مر ولب و فدح جيرا انا هدانا وا درو لا دغالنك او وحنا سونا هيد ايرادو مامور وناك يدو اوديتكي يا هيد دغالب جوغا هدانا وا سي خوجيرنا وا لا دغالنا وحانو عامسناي ماشي او موسوق كجيرو قران كجيرو ما يو كدويه marka wixii jirna waa la dagaalamay Faisal dhinaca wax sidan marinta arinta hadda uu soo qaaday Muuse dawladdaada maxaa qorsheysan in wax ka qabato hadii ba guuleysato horta waxa weeye su'aashan aan igu fiicantay laba nin wax ka tirsan yihiin dawladda hadda jirta midna waa sharci dejintii midna waa xukuumadda rule baadhiga weeye way iyagu waxba bedeli ma arintan ku sheegayay hadii wax ku dar lahayd bedel lahayn laakiin aan waxa weeye dalkan waan hagaajinayaa insha Allah ta'ala dadka muslimiinta ka shaqeynaya sharafta ku lahaa Soomaalida dhexdeeda iyo geeska Afrika ku suuceynaya insha Allah ta'ala ee musumaa saqan asheegi sana part of nolosheed iyo noqday oo waxaanu qannaqnay we live with corruption baana ay waska ogalaanay laakiin anagu insha Allah ta'ala waan la dagaalamayna si electronism sameyn doona insha Allah ta'ala waxaanu ka baxnay kitaabka Ilaahay sunnah rasuulka dad iimaan leh oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya ayaan meel kasta u dhiibi doonaa labadan qolo waxa weeye iyagu ay haddii ku jiraan dheeriga ku jiraan waxaan nagu caaya biibina lacag laga ma qaadan anigoo ag fariistay maalintii saxiixay xitaa la yidhi lacag buu qaatay oo shaxaasku igu soo batay oo albaabka meter roga xiday wax musbaas oo halka ima jiro 10 million baalkan oo 10 million waa tii inta Samson soo bandhigtay sidoo kotorban lacag soo qabatay waa tii tirmankii dadkiisu u qaansay taa lacagtii markaa waxa soo daayada in xisbiga wadan ka soo horjeeday maalgashay ka soo horjeeday bees ka soo horjeeday ayaa waxa faafiyay wadacayda marka dalka oo dhan xumeynaysa in xumeynin in wadan in kulmiye xumeynin oo madoona xumeysa weeye DB waa baan leenay waxba hadii saxna maxaa normal gelin weeye anaga la tabina wala war xagaa ka dhacdeen war xagaa meeski ka dhacdeen an ila hadana wax naga soo gaari ma jiro waaye waaye u kala laga jawaabo marka bismillaahir rahmaan rahiim waxa saldhiga heshiis la keenay ma jirin waraaq af Soomaali fogaan bal keenay in labadooda la tusay war uma hayo heshiiskaas baarlamaanka lama keenin mudanayaashii soo jeediyay in heshiiska la keenana waa tii feerka iyo laadka lagaga saaray golaha marka hadii muusa la tusay heshiiska anuu ma arag anaa gudoomiye baarlamaanka waruntii dekedana maalgashigeedu heshiis baa la keenay oo aan original ahayn heshiiska rasmiga ah lama keenin waxa la yiri marka la soo saaxo baa baarlamaanka lagu soo celin doonaa lagu ma soo celin la hadda su'aal la weydiiyo odayaashu odiga su'aal baa iyaga ku dhaqnoqday meesha xaqalqalinka markii la kala qaadeen waa joogeen labaduba marka taa heshiiska waxa weydiinaya marka chairmanka baarlamaanka ahayd ee aad gudoominaysay wixii saldhiga heshiiskii la baaskareenay wixii aad baaskareysay umada u sheeg ilaa anagu baan akhriyaa xilka hayay marka saldhiga la baasigan yahay horta aanu ma jaargareyn cidii jaargareysay waa la garanayaa anaa waa ka baxay maalin gudoomiyaha baarlamaanka ka baxay gudoomiyaha golaha wakiiladaan ahaa gudoomiyaha baarlamaanka salaadaan baa waay aad ayaad u mahadsan jeerman jeergareey magala chamber yaa isoo waxa weeye shaqaysu inuu dadka yeen ku dhawaaqo adduunka jeerman ka baxay chamberkiisi wada wada history of mataqaanay speakers adduunka ay soo galiyaa moos in maxaa isku imaga saashay isku tagi mayne laakiin wixii de saxan sheegina anigu waxaan ka qayb galay base-ka ayaan ka qayb galay negotiation-kiisa waxaan ku negotiate gareynay heshiiskii uu baarlamaanku baaskareeyay qodobadii ay framework-kaas baan heshiiska ku galay oo qodob u eegnay intaas loo yurba joogay wax la nagu xadeey ma jiro marxna waxa hada ma jiro waxa weeyad caadada dabka waxa weeyad hadan qofkaasi ku jirin arintaas inuu ceebeyaa weey marka waxa weey anuu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu isku sameeyo contradiction chairman leeyidi ka soo baxkay oo chair gareynayo chamberkiisi chairman ku inuu neutral noqdo go'aanka MP-yada waa inuu ku dhufta baaqayra saas ay tahay waxay la tahay Faisal heshiis la keenayna heshiis lama keenin waa ku celinaya waaye heshiis lama keenin
وحيلا كياني وراغف صومالي كوغرام بيهايد ما هاكو قرها ورد عدسة عدسة يعني ميكرين صومالي لاند مسيحين إمارات كنا مسيحين نيغوشيشكا واي فايسال القلينة واي وحيلات ايدي حكومتنا كما ترسانين بارلمانكنا كما ترسانين وما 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 هتنتهين رنتن كسابسن إمارات كي سلدقة ملتري هي خلاف كخليج ك هي موقف كأت كتاعنتهين هل سؤال أيان روينا ندون ويديو واحد ترى ذي نحن في رسالة إن أنا جم سالح ذينا سكوبا أدينكو يقول جواب يا فيصل انكسر بالله يا مل أران كرا ما دام باش ملحون أو قرار إيجارتي واحد أبو ريسان ضد كيات قضو أبو ريسان بالرأي إن كساري كريم فيصل وروح بقى وخلاص ما نروح وح ما له خشة كيس إن مسكين ريا وتعرفين بعض النهاي ده وح فربقي دور بالا نكشني يا دكدي هذا أو إسكتني مني سوالف نور نورين يا أدو كروس وأجن يا إنت هسه صوص أطا فرماشي دولة دي سيا بعرق يوم وحسن قد ديدني أنا وطار قوانو تاجر سنة نا وانو هيرجلينا فيسكي هروا كارنا ماضي لو ركتي تيه شرتي كيلا بعد وحوي إنك سامي سكستشن كي كسد حلوة بريسون كي ساس ست أسرعون سا وانو كفانا إن ودنا كي على جانك شذي تدل آمين كريه هاي ودنا شرع كوش قيه هاي ودنا دمارضي وانو كفانا إن نحن نفتوى بعلنا ويا فيصل هذا يا دوم هتنتا إيسو كوب أذكر الموسى إريجا ذاتك الجنوب جنوب سام بري فصل حد قد شيده بس على حد واحد هذا المسألة حد إنه في رسالنا ماشان واحد إسرع بتمله ولا سعنا قبل تيجي الدنيا دي دبلوماسية دي إسفار دي ولا كلا قاطي وضمك لا الإسوء أديك سدي واحد بروكسي وور كل اللي جرهدو أدين كدينا أو حاطر هذا المسألة حد إنه في رسالنا عالم عالم كورن ها دولة ولا أنت خليجك أرنتا خليج كان كاشي بري وحال غيا وين أنا هجامي أهان ما أنت أنا كامبين كوجل يصير أرنتا مايا نيم قذب ومدي قصة ما ينام القمة يسمع مايا كل وقفة رأي ذا قذب على قلاه كل وقفة ما هذا نقبل وحنا كل قفين أنا وعدك بدورين باي عند إسبانيا درين أي تقال لما نقرين أنا مقلين أنت هاي دقيس أرتا كاسوار هاي قاعة أي كاي قرا دقيس أي وحوي والله سقفت عالم كحبال سقفت باي طرف سياسة على سقها يا أو أيه قبرني أنا لوادنا ويقولون يبغى تقدم بس يعيد وضع عالم كورة بناس تياسلوس كيوري مادة قرن ولي ناس قيمة يدن تيسايقة تنتين وحي كجر تائران وفاع نفس حلفاء سعودي دي إمارات نيكا ورأي محادة انتها للقارة عدوان كل علومية هيرو علوم وهي أي مطاليو قدوا عندك كي قوسوا تشيزي أنا قادر كم دورين اسم الله هينو ولا دعوه لكن تنتين هالكان كبت يرود الرعيو هذا تقول علوم سعود قدوا كل قادر سو أبي تصور ويدي لا يمنا لما يري أنا ما يروح ويدي فارعه واحد لا هذا سكلمة أنا قوي استعمال ماسة جذبيه وحبا كم صنع سعديه لما أديق أدق ولا كويس ما كوساره إيه ما كسوما كيو هنا بشره مقدشة يسمي ستة مكان ساي تركو كاسم جذب بعد مثل جذب لهوي ما يسمحون كيو ويديني يا سؤال كاسم جذب وهرت كايجا شوابه كا كا تركي كا إيش أمر كان كويديني كا تركي كايجا شوابه تركي قال كم برجيس هو وجوجا يا كاسب حمرو شبح كونه وين ما جذب بعد كشيء وواحد كله هذا إمارات كله ولا كجرا آتاي بلن قاضينا أسمي سي ده موقف كان أنا عديسي ده واحد سؤاله كويديني واحد جذب ليه مش رتاح ويد دول كسب بوليس بلي الدولة ده نوي قبطي وي أقراطة أنا ما عارنا وانا كين واحد نقول توه كتار جاري قفكي ميكل اللوجي اللي سجتشر لكن this our the interest of our people تذكر واحد ودنتي تذكر يوم يجينا إنه هو هبران ماينو هبل واسعين يلمنو واي هاي دود هالك سي نقص سعند دون تا ولا هالك عند جلس سعطان أخيرته ودنا جل حريرتاي والله أنت في سومالي بي بي سي أو أن جلبتاي ستة وسا إذا كجسوا جدبين إنه مجال هذا هرجيسة وحنا هاي دود اللي حبر دون تا مرشحين تسد حدا مركز أطر تم يا مدحوين إنه مدرس سومالي لأن فيصل على ورابي موسى بيه عبد إيه عبد الرحمن إرو وهجاك وحان كل عملنا قطب كي كساب سنة دنا ع مسق مسق أهدي عن ملك ثابني وح بلن قادين إن هذا حق قوانين سان إن كستوا أرنتاس إذن أوليس هذا دنا سينين لكن وحان جعلي إن عن مركن دنا كلا كفير إنه أيده وجه كلا له سومالي لان وحكم التامي لحد اللي يرد أتك وبدن ee tahriiban ee badaha ku dhinta waxana ugu wacan ayaa la leeyahay musuqmaasuqi oo keenay in dhalinyaradii shaqo la'aan ay noqdaan markan waxaan ka bilaabayaa cirro siyaasadaha aad la iman doontaa maxay yihiin
si arintan wax uga qabato gudahan waxa loo yahay wadamada dunida saddexaad ee Soomaaliland ka mid tahay marka la eego populationka boqolkiiba toddobaatanaba ka badan inay da'yar yihiin oo dhalinyaro yihiin maadaama boqolka toddobaatan dhalinyaro yihiin dhaqaalaha dalkuna uu hooseeyo waxaa jirta shaqala-aan badan waxaa kaloo dhalinyaradu aanay lahayn xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen marka guud ahaan qofka koowaad waxaan ku talagalkaygu wuxuu yahay in dadka xirfada loo abuuro xirfada kasoo koob laakiin jaamacadaha ee Soomaaliland arday badan ayaa sanad walba ka qalin jabiya xirfadihii meel loo dhig dad kuwa digriiga watay maxaa ugu talagashay waxaa kaloo noo qorshaysan oo iga soo dhex gashay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba loo doono mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqada abuura oo ay ka mid yihiin warshaduhu oo ay ka mid yihiin madaaradu ay ka mid yihiin dekeduhu ay ka mid yihiin wadooyinku waxaa noo qorshaysan in sektorada Soomaaliland hodanka ku tahay ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysigu iyo macdantuba la kobciyo si looga abuuro shaqo dhalinyarada waxaa noo qorshaysan barnaamijkeeda ku jira iyadoo waxyaabaha la eegayo in la abuuro shanta sannadood ee hore 15,000 oo shaqo oo dhalinyarada loo abuurayo waa barnaamij qurxoon oo kugu soo laaban doonaa su-aashaas meeshaas su-aalan kaa weydiin doonaa muuse biixi arrintan musuqmaasuqa iyo dhalinyarada miyaacaysa iyo shaqo la-aanta taagan maxaad doonaysaa inaad ka qabato waa saddex qodob oo kala duwan iskuna jira musuqmaasuq waa aaf xukumad ahaan iminka waa bilownay si loo dagaalamo institution baan u sameyn boqolka boqol ma maanaan baabiin waa dagaal bilowa dagaalkaa waa xoojinayna musuqa in loo dagaalamo waa go-aan laba shaqala-aanta laba qodob baanu shaqala-aanta ku dhimaynaa marka hore si aad shaqo u abuurto waa dhaqaalahesha dhaqaalihiina dowladda ictiraafsan yahay oo institutionska caalamiga ahayn lacag banka adduunka lacag kama habnay marka waxaanu hadnaa fikradda ah lacag nagu filan oonu shaqo ku abuurno dalkaygu u haysta sidaad ogtahayba caalamka maanta lacagta waxaa haya shacbiga private sector ka haya dowladuhu facilitation bay sameeyaan caalamku ka guuray sidii shuuciyadii ahantimadaagii iyo socialiska ay dowladdu lacagta haysay waxba abuureysay marka waxaan u baahanahay haddii ay brafitki lacagta hayaan waa in brafitka hoosa dee xoolaha wax la maala markaas waxaa loo daajiyo ee caafimaad la siiyo marka brafit sectorkii ama shirkadii gaarka horta waa in iyagii loo sameeya damaanad iyo amni iyo xaaladay ku shaqayn karaan deeta iyadaa lacagtooda ay ku aamini karaan inay ku abuuraan warshado iyo wax lagu shaqeeyo marka talabada hore halkay lacagu taalo brafit sectorka ah iyo dowladdu waa inay isla gartaan dabeecaddii ay ku maalgelin lahaayeen dalkay shaqo ku abuuri lahaayeen shaqaalarkood kaaska imanaya ka labaad dowladdu dhalinyarada markay ka baxaan jaamacadaha waxaanu samayn doonaa wixii loo jira shaqo qaran oo lagu soo tababaro waxay arrinku soo qaataan iyaguna isku bartaan saddex caalamka hore u marowna waxaynu ka baran eeshiya weliba china india malaysia midwaldibe si aad uga baxdo shaqala-aanta mar qura boodi maysid oo gaari maysid electronicska iyo information technologyga waxaa la bilaabay horta in dadka lagu jeediya dhulka oo ay la soo baxaan cuntada qudrirgooda saddexdaa talaabaanu qaadayna unuqushaysa horta waa hay-adda uu ku celcelinaya in muuse uleey waanu samaynay hay-addaas nin kulmiyo ahaa oo saaxiib lahaa inba loo sameeyo oo waxay qabataa ma jirta budgetna waa la siiyaa wax cid la qabtay oo layidhi waxba busmaasay wilow ma hayno adiga laakiin maxaa ka qaban anigu waxaan ka qabanaya waa mida ka warta dadka shaqaalaha ilaa wasiirada waxaan siinay mushaar fiican insha allahu tacaala xaggee ka imaanaya mushaar waxa weeye dalka waxaan doonaya waddankan waxaan doonaya investment la geliyo oo horta dhigna jawi maalgashi mid dibadda iyo gudahaba waxay qorsheysan boqolka maalmo hore inaan soomaalida somali business community-ga meel kastay joogaba halkan shir aan shir u qabto su-aasha waxay ahayd gowri
مشاكل كان كوربشن ورد كوربشن كوانا كهاج وادك وحن كوسي وحن يردي عن ورد أنا يدك كوربشن كوا حكدا حسي شغل أنت كي عسى شغل أنت شغل عبوري وحن كويل وحن صمينا جوي العقل لوك الشدان صمينا ودك صومالا بع مشتري جيود نما هكوا عسومي وحلينا كيني يا مالسك كوا كان كشدا وحن صمينا أنا وشر تجر من صومالا بيسنس فورم بانو صمينا oo maalgeliyasha jirma kan u yeedna hadda insha Allah taala kan darlin ku qabna kiisana ku qabna waxaan sameeyna sharci wanaagsan oo lagu maalgashado waxaan sameeyna hay'ada maalgashiga Soomaaliland baan sameysanna oo xafiisada kowlo markii joojinta taasaasiyaneysa waxaan sameeyna hay'ada la dagaalanka ee monitor gareeyneysa shaqada dawladda oo hay'adaha dawladda oo sanadka report soo saareysa oo meeshii tiraha halka waxba ka jira la file gareeyo sharci baan ku soo dilnaa dalka waxaanu keenna cadaalad haddii amka shaqada yar cadaalad loo bixinayo waxuu ma xumaadeen cadaalad darii dadku yaaciya waxa halka su'aalan ka weydii arin inta badan dadka niyad jabisa waxay tahay nepotism ka ama ninto waxaad wax hadal heshay waxa cadaalad loo shanta la hadlayo in madi ka soo baxay jaamacada ayaa ki wasiir badan lahayn shaqada siinaya ki aan wasiir lahayn shaqo heena ki aan wasiir badan lahayn waxba helin oo wixii yaray soo baxba la eex la sameeyay ka qoontiisa horta waxa ka horreysa taasan baqtiina waxaan doonaa cadaalad siinaa qofka lagu shaqo galiyo miiridkiisa iyo nambarkii uu ka helay iskuulka iyo aqoontiisa waxaan sameeynaa iskuulada farsamada ayaan 157 aan doonayaa ka dhigaa iskuulada farsamada ardaydu ay tagaan waxaan nagu soo biiray reer miyiga iyo miyiga xoolo ka baxeen oo iyo u baahan in la farsameeyo iyagana crash program soo sameeyna lix bilood baan sameeyna oo barsaasi wax loo rinjiyeeyo si marmarka loo dhigo sida magana saa nijaarada si loo kalumaysto waxaan sameeyna in ummada waan kala shaqo geyna geel hore iyo geel dambe waxaan doonayaa dadku shaqeeyaan ka dhigin hadii la ilaaho cadaalad aan keenis cadaalad maxaa laga heliya cadaalad kitaab kale ee sunnah rasuulka laga heli calaa salaam kaasaanu keenay insha Allah abdurrahman bismillaahir rahmaanir rahiim ani waxay la tahay arinta musuqmaasuqa nin baa jira ku saabsan maaliyadda iyo qandaraasyada xukuumadda kulmiye markay tibi waxa jiray ilaa guryo ka badan 1000 oo dawladdu lahayd guryaha waa la wada iibiyey waxaan malaynayaa wasaaraddii ay ku jirtay wasaaradda duurista buu yahay cid kaloo qandaraas lagu bixiyey kunka iyo dheeraadka kale ma jiro waxaa la hadiyantii dawladdu way iibin kartaa laakiin waa in qandaraas oo tender la soo bandhigayo cid iibsanaysaba intaas oo guri waxa laga yaabaa kolba qof guri in laga iibiyey transparent ma ahayn arrintaasi adiga waxaa qabanaysa hanti badan baa jirta waxay la tahay anagu waxaan nidaamka deeq maaliyadda dalka u yaala waan waafajin doonaa haddii xukuumaddu iibinayso mana jeclin meelaan ahaa haddii xukuumaddu leedahay hanti dawladdu leedahay markii nidaam uu yimaado ama dawladdu ay timaado ragan waxba haysanin inay ka taajiraan xukuumaddana ka mid yihiin dawladdaada haddii aad guuleysato arrintaas maxay ka qaban doontaa rag hadda suuqa jooga oo waxba haysan oo berri guryo jeexan doona haddii aad guuleysato haddii la arko maxaa samayn doontaa imika waxaan xisbigaan samaynay xisbiga dhexdiisa mareeg ama website la yidhaahdo qof waliba hays cadeeyo waanu jecelnahay shaqaalaha dawladda iyo wasiirada inay mushaarad ku filan la siiyo oo lala xisaabtamo waa maadsan tahay muuse hadala soo gudbi ha haye cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi guryaha la iibiyey qandaraas la marin taasaa dhacday shaqaalaha saasamkwaxa qula wadi wax weeye haye cabdiraxmaan muu ahaa nin bannaanka taagan ninka labaad awooddana buu ahaa hadday dawladdu qalantay isagaa qaban lahaa chairmaankii baarlamaanka wuxuu ahaa wakiilada oo intuu soo dhig oran lahaa waxaasoo qaladaad ce joojiye ma dhicin ma markuu wadan noqdu arkaya muuse taas waa ka soconnay arrinta uu ka dhawaajiyey cabdiraxmaan ee ah qof walba inuu sheego hantida uu leeyahay marka xilka uu qabanayo haddii aad guulaysato ma samayn doontaa nacam waa tala aada wanaagsan midda waa kugu raacsanahay in anigana dembeeyo tahay iyo duqonimo dadkana dulma ay ku tahay nin maanta suuqa jooga waxba arrintu dawladda wax ka noqdo inuu ka taajiro dembi cad baan arka haddaan kusii daayana anna waan la qaba qalankuna anu iga sagayn wax ka qabto diyaar rawaan faysal horta waxaa guryaha la iibiyey waa rutiisa guryihii waddanka o dhan waa la iibiyey ma guryo keliya maa doori baa loo talaabay dhegeysa doori baa loo talaabay waxay ku dadkii iibiyeen horta ee u badnee intuu baarlamaanka yidhi intaasoo guryaha jira waanu iibinna
warqadii madaxweynuhu ka akhriyey madax maxamed Siiraanyo 2014kii baarlamaanku aha oo ninkii waxa ka shaqeynaya imika wuxuu la joogaa Cabdiraxmaan buu la joogaa ninkii guryaha badankooda iibiyey cali madaxweyne yar buu soo gaaray waxa weeye waxay ku fileen inuu gudoomiyaha baarlamaanku uu soo abuuro biil soo sameeyo soo curiyo mashruuc sharci oranaya guryaha dowladda ee shacbiga iyo dowladdu lahaan jirtay lama iibin karo oo resolution-kaad soo baxo oo baarlamaanku ku footeeyo oo dowladda account saa ugu sheegay wuxuu waa check and balance check iban maqnaa marka Cabdiraxmaan uu caawdo inuu caawdo maahee way ku wada jiraan kulmiyeeyo kulmiyeeyo Cabdiraxmaan ilaa iyo bari dhaweeyta saaxiib bay ahaayeen station-ka way ku heshiis bay ahaayeen dalka in la iibiyo buryaha heshiis bay ahaayeen in la koriyo guurta heshiis bay ku ahaayeen waxba inaan isku keen falfalaadeen inuu Cabdiraxmaan ka dhigin muuse keligiye si waxaa samaysnay isaga la joogta maanta intii kale isaga la joogta anaga waxagaajinan changeka anagaa keenna changeka waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadday arrimo badan aa sheegtay oo aa wax uga qabanayso shaqa la-aanta weliba waxaa ka mid ah in xoolihii dhinacoodii wax badan aa si qabato 15,000 oo shaqaan abuuraya ayaa tiri wadadee rabta inaan marto waa sheegay marka hore dadkada in xirfada loo abuuro laba in kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqooyinka abuura maalgashi dibadeedii mid gudaba loo sameeyo ay warshaduhu ka mid yihiin wadaaradu ka mid yihiin wadooyinka ka mid yihiin in khayraad badan baa Soomaaliland ku jira oo ka mid tahay baddu haddii sektorka la koriyo wax leh shaqooyin fara badan baa dhalinyarada looga abuuri karaa xooluhu waa la mid macdantu waa la mid waxaan oo qorsheysanaa insha allahu qaabkii dee loo baadhayey macdanta shidaal ka mid yihiin in wax laga bedelo waxaan ku kalsoonnahay haddii dowladda wadada timaado in shidaalku soo bixi doono 2019 waaga aad ayaad u mahadsantihiin su'aal kale ayaan rabaa inaan u gudubno oo aan meel yar ka taabanno horan aan u soo dhaafnay Faisal ayaan rabaa inaan ka bilaabo weliba aan waqtigana ka faa'iideysano soo koobno Faisal oo goboladan Soomaaliya ee jaarka aad tihiin hadalla kulkululna waa laga hayaay xiriir nooceeya ayaa doonaysaa inaad la samaysato haddii aad xukuumadda gacanta ku dhigto war annagu horta Soomaali waa noo mid idinka hadda soo saaray Soomaaliya iyo Soomaaliya Puntland baa soo saarteen wax Puntland ma jiro dalku waxa Soomaaliya Soomaaliya isku darsamay anagu Soomaaliya waxaan isku haysanay ma jirto xuduudaha dispute ma leh oo anaga Soomaaliya isku haysana madaxweynihii hore uu keenay midna soo listeen waxaan wadan walaaltan xiriir ka yeelanaysan anagu waan jecelahay inaan sawaba Soomaaliya cid kasta Ethiopia oo Soomaaliya ma xitaa xiriir waan la leenahay laakiin waxaan u diidinaa intuu reer yar meel fadhiisto inuu ilaaho dal baan ahow ka dhigo Soomaaliland iyo Soomaaliya Puntland ay hirgelisaan BBC duun oo wada saxad soo saartaan oo dal ismoodaan oo dhul naga sheegtaan deetaa ma ogolaanaya anigu haddii la yiraahdo warwaa boonboonisaan waxaan ninkaas noo joogu maan isku xitaraamnaa xitaa noo timaadaan maanu doonin ninkaas ayaan xitaanahay waa boonboonisaan oo waxa ka dhigteen institution Soomaaliland lagu baabiya ka dhigteen ayaa ka kuwa jooga Nairobi kuwa xamar jooga waan ognahay tan idinka boonboonaya anigu Soomaali anigu cid aanu haysano ma jirto Soomaali isma haysano gobolna la hadli mayno gobol kale hadal waa mahadsan tahay Muuse waxaan doonayna xiriirka naga dhexeeya anaga iyo Soomaaliya iyo goboladeeda inuu ahaado mid aad iyo aad u wanaagsan oo walaaltinimo oo wax isdhaafsano hadday baacmishtar tahay hadday aqoon tahay dad walaalaweyno ismaynaan Soomaaliland ma dhaca Soomaaliya waxa weeye danteena isqaban weyday laba guri laba qaran oo walaalaha oo waxistara oo si cadoon u baardoonay lahaato waxna caybshaadi wax colaada midna ma qabno wixii dhammaaday wuu dhammaaday ee dhibaato dhacday waxaan u baahan nolol cusub rabno taa waxaan isku haynaa wararta balawadii qaran lixdakii isu yimid oo mid yar halkii soo dhistay aan noqon walaaltina waa ku noolan midna ogow jaarkaaga ma dooran kartid ilaaba iska dhigay waana murba wara falo taa jaarkaa iyagoo laga waayay mooyaane waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan dahan wadamada jaarkaa waxaan doonaynaa deris wanaag inaan kula noolaano ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto ama kuwa badda noo dhexaysa ha noqoto Soomaali himiladeedu waxa weeye inaan dhiso qaran Soomaaliland la yidhaahdo
oo nabad kula noolaada dhammaan dariskiisa. Wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliya, wadamada kale oo jaliska nahayna ma jirto. Wadal aanu jalis daris nahay, colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, laakiin waxaan doonaynaa inaanu xaqiijino inaan Soomaaliya noqoto qaran madax bannaan oo dunida ka mid ah haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Faysalan ka soo bilaabi doonaa arrimaha qaarkood waa isku diidantihiin, qaarna isku raacsantihiin. waxaa tiri Faysal oo dowlad waxaan dhisi doonaa loo dhan yahay oo wadaag ah, haddaana khaldanayn. Sidee doonaysaa haddii aad guulaysato in asxaabta kale ee aad ka guulaysatay aad u wada macaamishaan oo aad ugu gacanaatiso? waxa weeye anagu marka bisha tobankeeda u dambaysa haddii la yidhaaho kambeynkii waa Brito, wixii bri laga bilaabo waxaanu dad reer Soomaalida dadka u siman baa nahay, xirfad nagama xildhaxeeyo, tarta nagama dhexeeyo. dowladan dhisi doona insha allahu tacaala technocrats bay noqon doontaa. wasiiradii hore inay ku jiri maayaan raggan dad cusub oo noo hawdi garanaya ayaan dhisi doona insha allahu tacaala, oo ku abtirsa saddex xisbiba oo kooban baan dhisi doona insha allahu tacaala, oo waxaan doonaa dalkan inaanu kicino oo sharaftu ku lahaa I want to Somaliland great again aan ka dhigan doonayaa sidii lixdankii ahaan jirtay ee East Africa caanka ka ahayd ee Soomaaliya dhexdeeda caanka ahayd ayaan Soomaaliya insha allahu tacaala soo celiyay sharafteeda. xisbiyada kale waxaan ula macaamili doonaa si wanaagsan sida sharcigu ogol yahay, saaxiibtinimadu ogoshahay, danta Soomaaliya ku jirto inaanu arrimaha qaranka u midoono ixtiraam iyo qadarin iyo la tashi, waayo waa xisaab qaran oo tartanay. haddii aan ka helo waxaan sii doonaa ixtiraam badan iyo watashi badan iyagoo laga waayo. ta dowladda dee xisbi baa guulaysta, xisbigu barnaamij buu leeyahay, markaa xisbiga kale barnaamij ka duwan buu leeyahay. markaa haddii qof xisbiga kale uu dan moodo inuu xisbigiisa ka baxo oo barnaamijka xisbiga raacayo kulmiye way furan tahay, laakiin xisbi kale miyay ka qayb geli maayo? waayo laba barnaamij aan kala wadanaa. waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. bismi illahi raxmaan raxiim. haddii dee wadani qaranka ku guulaysto dowlad wadaag anagu dhisi mayno, dowlad ka kooban xisbiga wadani ama xukuumad ka kooban xisbiga wadani aan dhisi doonaa. labada xisbiya kale sida dastuurku tilmaamayo waxaan u aqoonsanaynaa axzaab qaran oo mudan ixtiraamkooda oo mucaarada waatan kuu sheegay waxa weeye waxaa ku tusaya nimankan isbeddel u doonayne muranka ah mucaar iyo maxaafid ee kolba wadanka ka qabsada uu keligii uun urursado uu dono ka yeelo ayuu dee. waxaan doonaynaa taas khaladna ma aha, ceebna ma aha, waa ceeb weyn. waan ku khasaarnayo. waxaan rabaa inaan su'aal kale idin weydiiyo, mintaan kusoo gabagabayn lahayn annagoo waqtigana dhowrayna. guddiga doorashada ilaa iyo iminka hawsha uu soo waday sidee u aragtaan Faysal? ilaa hadda way ammaanan yihiin, ilaahay oo mahadnaqaya subxaana wa tacaala inuu nabad noogu dhammaato. Britain oo hadhay kaambeynka Britain insha allahu tacaala iyaguna si fiican bay u mari doonaan. waanu hambalyeynaynaa guddiga doorashooyinka. waxaanu jecelle qof ka soo reer Soomaaliland inuu noqdo guddoomiye iyo guddiga doorashooyinka, uu bahasha ilaaliyo oo caadifad qabiil iska ilaaliyo, uu booliis noqdo. waxaan ammaanayaa ciidamada ammaanka ee kuwa xuduudda jooga iyo kuwa booliiska, waan ammaanayaa. waxaan leenahay tana goolkaas tacaala aynu si fiican oo dhalino si nabadgeliya ilaahay subxaana wa tacaala haynagu dhaco. waan ammaanayaa guddidaasi aad iyo aad bauma ammaanaya ku harsoonahay. horta Faysal, qodob aan ku diidanahayo kanu nagu naqdiyo leeyahay waxay doonayaan inay muran mucaaradi maxaafid geliyaan. saddex isboo hataa markuu isugu keeno meel oo mid walba brogram gaara haysto, sidee guddiisa uga soconaysa? xisbiga ayaa brogramka lagu doortay, qof kalama dooran. markaa xisbiga waa inuu dowlad brogramkii xisbigiisa ka dhisaa. xisbiga Faysalinka ka imanaya waanu ka baxa ka horarta marka hore oo brogramka gidday soo gala, laakiin anuu garan maayo agalgaa u Faysalinay saddex isbaan isku walaaqaya. waa commissionka aad iyo aad baan yaan ogaadinayaa si wacan bay u shaqeeyeen. waan ku kalsoonahay, waanan u ducaynaa inay hawsha ku guulaystaan sida imika wadaan wadaan, waana bogaadinayna. bismi illahi raxmaan raxiim. waxaan la qabaa odayaasha iga horreeyey in shaqadu
كمشو كايغبتين شغونا كسنتهي ومان تاين تشوغنو اني دورشدي نسو غرسيين ان شاء الله وهن رتين يا دمستر كيدنا اني سيونا كسن ودمستران وحن رتين يا دمان سوال الان ان ارنتاس اي كوغوريشو تسنبابا سؤالش اوغو دمبيسا وحي تهي دورشدن دعيدون تسدح يطبن كبشن اسنين تا نتيجة ديدا فيصل هدي أتقوليستو يهدي لقى قوليستو ما قلنا إسا أنا قلت هراء نو أقلالي تنوان أقلالي يا قلدن عن أقول أقلالنا حديقة إسكو طبيعة هاي مبارسو سوهي يا إن شاء الله تعالى وكل يو أقلال وين نحيا دعنيك ما يبراني يا وحنا لي استلدلة هدا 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 واي واي موسى دور الشغل نتيجة الشرع قاو صوب حلا كوميشن كسوان صاراني محكمة هما وارو كان سمية عبد الرحمن نتيجة دور الشرع سيونا كسم دعضا سي الشرعين كسوان بحضا واغبالينا سيونا كسم دعضا سي الشرعية وقام ماشا اسمه بودا ان لوك يكون لابنتها ترام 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 بس ايدي بري موتي مدحوين مرشح مدحوين فيصل علي ورابي او كترسن حزبك اوعد مرشح مدحوين موسى بيحي عبدو كترسن حزبك كلمية مرشح مدحوين عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن ارو او اسنا كترسن حزبك وضني وادين مهد علينا يا وقتي نقالي ديالك النووت مهدين مادامي ولد روليه نقوص عضو وحاك لي او تيتوس اغلاس عتين فيسبوك ايو تي في يدا هون كابل ايو تي في يدا اس بي سي وحان جعلنا برامجك إنان انت كسو قبينه وحان أمهد إلينا يا أخيارتي بي بي سي ده برامجك قعنتوين كيستي قارهان سوصارها برامجك أحمد سيد إيه موليد حاج عبدي ووذجير برامجك وصوصاري إيه نمان بإنتي سوء أبابو شي استودياش لندن إيه نيروبي برامجك انت أيو كدن يهي دي وحان أقل مدوناها ديو إيه بإنما عاوة سقالك هادي سيوهدين سيغي برامجك وحاد مركل دي بغدا لعنكرتان بي بي سي سومالي داتكم أما وحاد سيدوك دي بغدا لعنكرتان إسلي فيسبوك وحاد كلي سيدوك لنا فكرته إن كوري بكرتان فيسبوك iyo twitterka waxaan idin leenahay akhyaarta wadan iyo la xirirtay barnaamijkeena waa naga inta dib waxaan u kulmi doonaa caawa sagaalka inta ka horeysana sidaa iyo nabadgelyo